السلام عليكم دمان أصحابك حرم بلو ستار ميديا ميل بعد شوكتين ما نتوحن إيم بلا برا بنا شيء كذا أنا أريد بكرة بنقامني هنا ضرب لنا كذا وطن شيء كذا ما قاعد وع علف هي على الحمر شيء كذا وحي قصيصة صدح قف أنا بعباس يا عامر يا قصيصة شيء كذا وحي بلا بنا سادة وحي هاد مالن قروح بدن قميص أه راب مهيجان أنا وداعي وقتي وحي كوعدني قلب كوي تمسع يبر dulka dhan wuxuu wadaa cagaar qof walba ishiisa qabtana ay ku joogsanayso goobta waxaa fadhiyay dhalinyaro badan oo ku jiro cabaas waxaana soo maray meesha canab canab da'deedu waxay ahayd 23 jir waxay ka dhalatay faamil fakhri ah oo iyada ay ugu weyn tahay faamilkeeda ayay u shaqayn jirtay subaxdii waxay dhigan jirtay iskuul galabtina faamilkeeda ayay waxay u furi jirtay biibito si ay qutul daruuriga maalinta uga soo saarto biibitadaasay ku gadi jirtay shaah sambuus bur يبجي يوحيابا لمن أه وحي أهد قبض أهد وعقل بضن إهل كذا عاوسة ولا ليد عاوسة صومالي ذكال لنا عاوسة عن قفنوك في رسام إباطة أنا بقلبتي مركة إصلاحة تتوكانك وحي سوى مري جرتي قابتا بلن يرد إيكو عويان قابتا سبضنا وحي ماجر بلن يرد حافظة وحي نكو جيري نكلي راد عباس أو أه شاكا ذا طور أنا بقابتي مركة إصلاحة تتوحي سيوى ذجيرو أفضل وليون بلن يرد ما شفك ذي دمان maxay la waxay ahayd gabar eebahay ugu dhameystiray qurux innaba aan caadi ahayn gabar dheer cad dhexyar aan burneyn caato zaa'idana aan ahayn marka wiilashii markii ay wada qasqashaadeen halkaas waxaa jooga cabaas oo ah wiil aad iyo aad u afgaaban wiilkaa gabdhaha ka celiyay wuxuu dhahay ma wayna gabdha idin la dhalan maxaa gabdhaha u qashaadaysaan gabadha faraha laga qaado saasuu gabadhii maalinta ku soo badbaadiyey wuxuuna ku keenay gurigeeda uu soo dhaweeyey intuu jidka soo socday waxaa soo martay soo dhex martay sheeko cad la yaab u leh wuxuu ku yidhi magacaa wuxuu tiri canab adigana cabaas xaggee degantaan xaafadda hadda wiilasha ay kugu qasqashaadaysa agteedaan deganahay iyadana waxay tiri halkaas horaan deganahay soo layaab maaha laba qof oo xaafad ku wada dhashay oo misna aan isaqoonin taas waxay caddaynaysaa qofka mar haddii uu yahay qof danihiisa uu cararaayo iyo danta faamilkiisa inuu samarnaba ku mashquuleen dadka kale iyo deegaanka iyo wixii la asxaaba canab waxay ahayd gabar aan lahayn saaxiibo sida gabdhaha kale oo aan marnaba la saaxiib ahayn gabar cabaasna wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u edeb badan faamilkiisana ay ka kooban yihiin hooyadiis walaashiis iyo isaga waxaa u shaqaynaysay hooyadiis hooyadiis waxay lahayd xaafadda ku lahayd tinaar lagu dubo muufada waxayna gadi jirtay cajiinka iyo gaaska iyo waxyaabaha la midka ah waxayna ka soo saari jirtay hooyadiis meeshaas noloshiisa si isaga waxbarashadiisa isaga iyo walaashiisa ay u gaaraan xeer sare cabaas wuxuu ahaa mid caawiya hooyadiis xilliyada guriga uu joogay walaashiis markay dharka dhaqayso kale garab ayuu siin jiray biyaha ayuu usoo shubi jiray hooyadiis markii ay rabto inay dubto muufada cajiinka ayuu makiinada uga dooni jiray isagoo marnaba aanan ka xishoonayn dhallinyarada asxaabtiisa inay ku caayaan ninka ragga ah oo doonaya cajiinka iyo waxyaabahan la midka ah maxaa yeele wuxuu ahaa cabaas nin og dantiisa iyo danta faamilkiisa maalintaas waxaa dhacay kulanka ugu horreeyey ee canab iyo cabaas maalintii xigtay canab oo iska soo baxday oo ka soo baxday biibitadeedii waa waxay timid goobtii ay dhallinyarada ku fariisan jireen xilliga makhribadii oo kale ah iyadoo markaas ka soo baxdeen shaqadeedii ayuu ku soo aaday sidiisi la mid ah waxaa qasqashaaday wiilashii isla maalintii haddana sidii oo kale caadada ahayd waxaa ka celiyay cabaas oo u doodaayo gabadhan masaakiinta ah oo mar walba dadkan ay qasqashaadayaan galabti dambena uu soo dhaweeyey iyagoo soo sheekaystay jidka dhexdiisa sheeko badanna ka sheekaystay waxay ka sheekaysteen nolosha gurigeeda iyo sida iyada maqrib walba halkan ay u soo marto iyo waxyaabaha ku kulifay inay maqrib walba kadib wuxuu weydiiyey cabaas canab sababta ay maqrib walba ayada u timaado gurigooda ay magaalada uga timaado iyo waxa ay qabato ilaan dhowr mar ayuu badbaadiyey badbaado kadibna isbarasho ayaa meeshaas ka dhacday markaas waxay u sheegtay in ay iibiso biibitadaas oo casirka iyada ay gado subaxdina ay gado hooyadeed wuxuu weydiiyey faamilkeeda inta qof ay ka kooban yihiin wuxuu yidhi aabaha aaway
waxay ku tiri anaga aabeen uu dhinto allah u naxariisto ee laakiin hooyadeena nool hooyadeena subaxda ayay shaqaysaa wuxuu yidhi maxaa kale meeqa kalaa ka kooban tihiin familkiina waxay u sheegtay saddex keer yar inay jirto oo labana ay yihiin gabdho midna uu yahay wiil markaas caruurtana iyada ay ugu weyn tahay maqaayadaasna ay kasoo saartaan nolol maalmeedkooda si iyadana wax u barto caruurtana ay wax u bartaan kadib subaxdii hooyo ayaa iibiso maqaayada oo raashin iyo waxyaabo lamida ku gato aniga intaan iskoolka ku maqanahay iyo caruurteena duurkii markaan iskoolka kasoo baxo saacad ayaan jeeftaa saacaddaas kadib waa soo kacaa waxaana ku fikiraa sida hooyadee hawsha ay qabanayso aan uga nasin lahaa oo aniga markaas maqaayadda aan u gadi lahaa markaas galabtii waxaan ku gadaa maqaaxida shaah kafee iyo waxyaaba casiriyaha ay dadka ku casiriyeystaan si maqribkii maqaayadda aan usoo xirno maqribkii aan maqaayadda soo xirnaa kadibna guriga ayaan sidaas ugu soo wada hooyadaa aada ayaan uga xumahay ay nolosha aad ku nooshihiin waa nolol iska adag balse qof walba nolosha uu ku nool yahay waa inuu ku qanacsanaadaa waa runtaa cabaasay tari siduu gurigeeda ku geeyey wuu ka soo tegay maalintii kale ayaa waagii gobolkii ayaa dhacay subaxdii ayaa la gaaray sidii caadada ahayd canab wuxuu aaday shaqadee iskuulkeedii cabaasna wuxuu aaday iskuulkiisii walow labadoodu aysan ahayn isku iskuul ay dhiganayeen kale iskuul sida caadadii ahayd galabtii ayaa la gaaray dhallinyaro waa iska sideedii qashqashaada ayay meesha u fadhidaa marka isla sidii oo kale haddaan dhallinyaradeeda intaysan qashqashaaniba maanta sheekadu way isbeddeshay cabaas ayaa soo istaagay wuxuuna arkay canab oo halkaasoo kale toban tallaabo u soo jirto wuu soo istaagay wuuna soo dhaweeyey markuu soo dhaweeyey ku tiri maalin walba ma sidaan ayadii dhaweynaysaa markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa xaqiiq ah in qalbiga uu ileeyahay maalin walba gabadhaan markii ay halkan soo marayso nusu saac ka hor u sii fariiso si aad adiga u dhaweysid amaba aad u geysid xaafadeeda waa laysa soo raacay socod dheer kadib sheeko dheer kadib canab waxay weydiisay cabaas familkiisa noloshiisa taariikhdiisa iyo meesha uu ka soo jeedo cabaas oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi waxaan ka soo jeedaa famil sida adigoo kale sabool ah waxaan leeyahay hal hooyo waxaanu leenahay meel yar oo lagu duwo muufada cajinkana aan ku iibino hooyo ayaa nolosheena maarayso aniga iyo gabar la dhalataanahay labadeennuna waxaan xoogga saarnaa waxbarashada si beri ka maalin aan isku anfacno canab waxay tiri ma isleedahay noloshiina waa idin kafeyn kartaa oo beri ka maalin idinka waxaad gaari kartiin heer hooyadaa aad nasiso amaba idinka aad noqotaan dad isku filan cabaas wuxuu ku yidhi insha allah waan rajayn doonaa in nolosheeda sidaas ay noqoto waa la wada kaftamay sheeko dheer kadib gurigeeda ayuu keenay gurigeeda albaabkiisa markii la keenay ayaa waxay tiri canab daqiiqad halkan aan yaro fadhiisano si aan isugu nafisno maadaama aan nahay dad isku nolol ah si aan u nafisno maadaama aan nahay dad isku nolol ah nolosheennana ay isku siiso sidaa darteed xoogaa ayay sheekaysteen labadooda xoogaagii markii ay sheekaysteen midba midka kale wuxuu weydiiyey inuu leeyahay wax xiriir jacayl ah cabaas oo yidhi anigu ma lihi xiriir jacayl canab tokadeedii markii la gaaray waxay ku jawaabtay sida tan